وفتي كسعد كوميشن كادورة شوين كسومالي لان او مالنتي شاليسو غاري مغالا مدحدة قوبل كسناج عير قابو ايا مانتا كولا ملقا تاي شقالها كوميشن كقوبل كسناج يكوة دقمد عير قابو مسولين تا جامعدها كالدواني قوبل كا وحنا كولا مدى سيماركي اي صور دمادين ورباهين تفافاهين كسيي وچدد سعد الكودا افايين كا كوميشن كادورة شوين كسومالي لان سعيد علي موسى سيدا لسعطان ايا مهم بان اوان الى ايو سلاسدي بسفر بان كوچير ايو سعودا وحانو سوامر ري قبل الله فربضن ان هده هان لهي تقدر ان قبل كا يدنا سول لي راهدو ان امي كان دمانتنا وانقا تاقن قبل كسنا سد حدا قبل بيهوش يدو كو اكيد كوميشنر دي كالتو يقونا انتي هالكو اركسان مو انتي كالتو يقونا هول بيكو مغيين قبل الله انتي كالتو اي يكو مغيين وحوشا اي اتاقه او اي سفر يكو مغيين وحان اصعوني او جديد يدا سفر كايقا سونا اوها وحا هاي ان انو لاشي رو shaqaalihii gobolka iyo degmooyinka aanu soo maray oo dhan saaka u dambaysay weydinki arkay ku gobolka sanaag inaan la shiray waxaanu kala shireynay sidii hawshii aanu ay u sii wadi lahaayeen u sii uga sii qayb qaadan lahaayeen hawlaha waqtiga kan aanu idin la hadlayno waa ogtiino markii diiwaan gelintii dhamaatay waa tii dadka waraaq la siiyay waraaqaha la siiyayna waxay u qaadanayeen inay hadhowto ku helaan kaarka codbixinta oo ay ku codeynaya kaararkii waqtiga kan aanu idin la hadlayno daabacadoodii waa socotaa oo waa la daabacaya waxayna ka socotaa xarunta komishanka ee magaalada Hargeysa Saciid Cali Muuse afayeenka komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxa uu bulshada gobolka Sanaag u sheegay in kaararkii codbixinta Soomaaliland dhawaan laga qaybin doono gobolka waxa dhawaan marka la qaybin doona kaarar magaranaysay socon doona oo dadkii loo geyn doona marka sidii kaararka iyo qaybintoodii iyo hawlgelintoodii ayaanu kala hadlaynay waxaanu kala hadlaynay oo shirarka muhiimadda ugu weyn ee ahayd sidii goobihii markii hore diiwaan gelintu ka dhacday ay shaqaaluhu u tagi lahaayeen oo ay u soo sameyn lahaayeen maxaa ahay toy assessment ama u soo eegi lahaayeen si markaas ay u soo eegaan xaaladu sida ay tahay meeshii dhismayaashii taagnaa waxa meel aan dhismayaasha lahayn hawlihii looga baahnaa dadkii joogay waxa soo dhanay soo eegayaan ayay shaqaalihiin qaarkood ba haddii markaanu shirkii dhameynay ee gobolka Sanaag ee way baxeen oo goobii bay tageen gobolka Togdheer iyo gobolka Soo iyagu horeba u sii bilaabeen oo shaqadaas iyagu way wadaan iyo hadda aanu joogno jaamacadda gobolka Sanaag waxyaabahaanu kala hadlaynay waxa kamida sidii shaqaalaha markii hore too aanu u qaybinayeen diiwaangelinta haddana ay uga qayb qaadanayaan sidii kaarkaas ay u qaybin lahaayeen Commissioner Cabdiraxmaan Aadan Weyd ayaa dhankiisa bulshada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan qaadashada kaararka codbixinta Soomaaliland sida waafiyay ku sheegana waxaan maanta u kala diran shaqaalaha gobolada iyo degmooyinka inay ku sameeyaan qiimeyn goob kasta oo laga sameeyay diiwaan gelin kaarkana waxa la geyn doonaa insha Allah goob kasta oo laga sameeyay diiwaan gelin muddo fiican way socon doontaa dadweynaha waxaan ugu baaqayna inay u diyaar garoobaan qaadashada kaararkooda codbixin si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo hal qof oo waliba u yeesho hal cod oo kaliya si aynu wadada dhabta ah cagta u saarno waxaan ka codsanaynaa dhammaan isdiiwaan geliyayaasha inay u diyaar garoobaan عبد الرحمن احمد اللي صار التلفزيون كعالمي جاي ستار مقاله عرقبه